مالين ونكسن دمان تيمبا هاتنا إيتوبيا يضو قبل كتكريغا ولي كصعدو دقال ونحا يعيدا كدولة دا إيتوبيا مامل كتكريغا يا هادا واحا صوبا عيا ورارشيغا يا إن عاسمة دا أديسابة إي غارين وفدي أفريكا كصعدو نحن هادن مصعدا ولو حكومة دا دكتابي أحمد إي شيغا يسينا يوح وضا هادا الألقي لينين مامل كتكريغا وراركي وقود دا بيار رماسي واحا فافاين توضاينو هيا عيسى حاجي عبد الله أحمد iyadoo colaada gobolka Tigray ee gashay isbuucii saddexaad ee wadamo badan oo Afrikaan ah waxay dabada ka riixayaan wada hadallo si colaada loo soo afjaro madaxweynaha Koonfurta Afrika sidoo kalena gudoomiyaha midowga Afrika iyo saddex madaxweynayaal hore oo Afrikaan ah u magacaabay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac balse dawladda federaalka ee la sababab ayaa waxay mar badan diiday baaqida loo jeedinayo in wada hadallo la sameeyo waxana la sheegay in ergadaasi ay la kulmi doonaan oo kaliya ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed Mr. Maamo Mihretu oo la taliya sare u ah ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa wuxuu BBC da u sheegay inay filayaan inay ka adkaadaan ciidamada maamulka TPLF markaas ka dibna ay wada hadallada bilaaban karaan oo kaliya hase yeeshee sheegashadaasi ma jirto cid madax banaan oo xaqiijin karta maadaama isgaarsiinta internetka gobolkaasi uu toddobaadka saddexaad uu goon yahay Mr. Maamo ayaa mar aynu wax ka weydiinay sida guddigaasi ay hooshooda u qaban doonaan maadaama aysan la kulmi doonin dhinaca kale ee Tigray ayaa waxa uu yiri dambiilayaashu lama xaajoonno taa beddelkeeda cadaaladda ayaan marinaa oo lama fariisanno miiska wada xaajoodka waa go'aan ay gaartay xukuumadda waxaan filayaa in walaalaheenna afrikaanka ah ay door muhiima ka ciyaari karaan xaaladda taagan waa haddii ay xubnaha TPLF ku cadaadiyaan inay isu soo dhiibaan deegaanka Tigray waxaa hadda ka socda howlgal military kaasoo aan rajaynayno in dhowaan la soo afjari doono haddii TPLF ay doonayso in la soo afjaro colaadda waxa kaliya ee u furan ayaa ah in si nabdoon ay isu soo dhiibaan marka ma jirto cid u baahan inay tagto Tigray ama maqale si ay arrintaas uga dhaadhiciso TPLF sidoo kale mar wax laga weydiiyey la taliyahan in dowladda Ethiopia ay si gaar ah u beegsanayso xubnaha qowmiyadda Tigray ayaa Mr. Maamo Mihretu waxa uu ku jawaabay ma jirto qaab ay dowladdan u beegsan karto qowmiyad gaar ah maadaama xisbiga TPLF uu yahay mid qowmiyad ku salaysan waxaa dhabaha in xubnihiisa ay u badan yihiin qowmiyadda Tigray marka dadka aan la socon xaaladda waxaa u muuqanaysa in dowladda ay beegsanayso qowmiyaddaas in laamaha ammaanka ay beegsadaan qowmiyad gaar ah ayaa ah arrin aan aada uga feejigannahay haddii ay dhacdaan aan cambaaraynayno waxaa muhiim ah inaad fahanto ololaha dacaayadda ee socda tusaale ahaan maalmo ka hor waxaa warbaahinta caadiga iyo tan baraha bulshada lagu sheegay in Addis Ababa lagu xiray ku dhawaad 50,000 oo Tigray ah waa arrin xaqiiqda ka fog waxaan la hadlay xeerilaaliyaha guud oo ii xaqiijiyay in tirada dadka loo qabtay colaadan ay ka yartahay 300 qof dhammaantoodna ma aha Tigray people who are arrested in connection of this particular conflict are less than 300 people and not all of them are Tigrayans magaalada Addis Ababa Ethiopia waxaa ku taal xarunta dhexe ee midowga Afrika oo ah xarun diblomaasiyadeed tan ugu weyn qaarada Afrika waxaana halka ka bilaabmi doona dood adag oo dhexmari doonta xukuumadda Ethiopia iyo ergada dalalka ay xulufada yihiin ee gobolka ku yaala isla wararka Ethiopia ayaan ku jirnaaye colaadan Tigrayga ku socota waxa udub dhaxaad u ah madaxweynaha maamulka Tigrayga waa Debretsion Gebre Michael waa nin ceenkee ah xukuumadda Abiyna inta badan isaga unbay ka hadlaysaa warbixinta soo socota Ciise Xaaji Cabdullaahi ayaa ku koobaya taariikhda Debretsion Gebre Michael Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga Tigray ee TPLF ee ka taliya gobolka Tigray ee ay sida lama filaanka isku seegeen Abiy isaga oo markaasii uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion uu ka tagay waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa 1977kii oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17 sanadood socday ee ururka uu kula jiray xukunkii uu hogaminayay Mengistu Haile Mariam waxa uu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray deebiga ee talada ay qabteen isbahaysi xisbiga TPLF awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horeeyay inta uu Abiy hoggaan kala wareegin sanadkii 2018kii waxa uu ka dhashay qoys masiixiyiin ah
وحان لو بحيي دبرسيون او معنيه سوي هاي بورت زيون هالكا مقع عابهين يهي قبر مكايل او معنيه سوي هاي ادونكي وليغ ليراه ميكايل دبرسيون وا اوكسو دلالي قيبتي فرسمدة تي بي ال اف ال قدري وحانا او دور مهيما كعياري اسمها اوودا سردونك تي بي ال اف اي دقيسيغ قلب كايزغارسينتا اي اذا مضي اتوبيا يسيدو كالي ان لجرو ازغارسينتو دا تاركا سو حرفدي سوسي كبعيو دبرسيون وحا او تليانيغا كتغيا باسا بورو فوچري اه مركي او سو نقضينا وحا او ديساي اذا عدي او غوري ساي اي تي بي ال اف يالتو دبرسيون اي ابي وحاد موداي ساي ان اي ساحيبيهين بلوغي مركي رئيس الوزارو حلكا قبطي لبدا كونس ديديو طبنكي hogamiyahan tigray xitaa waxa uu abaabulay xaflad farxad iyo reenreen ay ka muuqato oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha oo ka dhacday maqale dabrasiyona dhankiisa waxa uu aamanay dadaalka nabad ee ra'iisul wasaaruhu la bilaabay madaxweynaha Eritrea ee lagu soo afjaray xaaladii nabad iyo colaatoon aan ahayn ee dhixtaalay tan iyo dhamaadkii dagaalkii ay xadka isku laayeen ee 1998 ilaa iyo 2000 socday dabrasiyona wuxuu lahaa han ah in uu isagu noqdo ra'iisul wasaaraha waxaase kaga guuleystay abi doorasho uu qabtay isbaheysigii talada hayay 2018kii laakiin in lagaga adkaado doorashadaasi la yaab kuma ay ahayn dadka maadaama TPLF ay noqotay wax ku sidkana caburinta iyo musuqmaasuq 72kii sanadood ee ay siyaasada dalka awood ku lahayd aad baa ma san tahay fartoon ismaaciil oo warbixintaana la socodsiinaysay maalin wanaagsan dhammaan tiimba Hukoomada Soomaaliya ayaa ka digaysa dabeylo ay sheegtay inay ku soo fooleeyeen deegaanada Puntland ku yaala qaar ka mid ah oo la sheegayo inay qasaare xoogan geysan karaan war qoraal ah oo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dadka xeebahaasi Puntland ku nool ay ka digtoonaadaan dabeylahan Qadiija Maxamed Diiriye waa wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka waxaan markii hore weydiiyey wareysi aan ka qaaday bal inay sharaxaad naga siiso cabsidan la qabo ee laga digayo Qadiija waxay ku jawaabtay digniinta waxaan ku soo saarnay saadaashaas xarunta bixinta digniinaha oo ka digaysa xaalisaha xaalis waqtiyada ayaan degyeelatay aw walaal masuuliyiin Soomaaliya geygeeda laga unkay digniintan aan soo saarnayna waa reer ayaa ku soo wajahan oo dabeylahaas oo loo yaqaan tropical runtii aag oo xirifka waqooyiga badmiyadda ay ka abuurmayaan iyagoo markii hore saddex dabeylood oo kala duwan ahayd marka hadda digniinaha soo saarayney 900 ilaa 910 kilometer saacadii ayay dareysay hadder oo aan kula hadlayno oo xarunta aan ku leeyeen wada farfadhinana saacadii waxay dareysaa waa ka bedelan tahay maqdi aan warqad ku soo saarnay oo ku digeynay hadda waxay dareysaa saacadiiba 185 kilometer marka waa loo magac bixiyay dabaysha oo magaca marka isbedelada waxay yeelanaysaa astaan kale oo lagu daranayo marka qatarahaasan ka digeynay oo xarunta aan dul fadhinna haddeer oo bixinta digniinaha xaalis wadareedyada digniinahan mi idinku unbaa saadaasha sameeyey mise hay-ada caalamiga la kaashateen ood ku ogaateen in dabeylahaas ay dhacayaan dabcan waxay ku waxa adduunka ee Soomaaliya maanta la jaanqaadaysa oon hore u jirin marka magac bixinta waa wixii saynisyahanada adduunka ay ugu magac bixinayaan marka waa duun fadhina waa xarun howlgashay oo ka shaqeysa wasaaradda gudaheeda waxyaabaha hadda dalka kusoo kordhay ay ka mid tahay deegaanada haddaad noo sheegto meelaha laga cabsi qabo iyo xilliga saxda ah ee dabeylahan ay ku dhufanayaan xeebahaasi xawligeeda ilaa xalay waqtigii dambe aad ayaa alert loo ahaa way ogtahay madaxda qarankan waan la wadaagaynay sidaasaan qasbaysay saaka inaan aan ku adreysano sidii loo soo saari lahaa xaafuun ilaa iyo boosaaso dhulkaas seebsan ayay ku wajahan tahay cabsida qasaare ee laga baqayo inay geysato iyadana bal sharcaad naga sii wasiir cabsida ugu weyn oo ay sababi karaan burbur hantiyeeda ka mid ah sida bulyaha dadka degan xeebaha agagaarkooda doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa ganacsiga soo gaari kara marka marinkaas iyo meesha hadda aan tilmaamayno ayaan ka digeynay wasaarad ahaan inaan la wadaagno maamulada ka jira Puntland iyo dadka meelaha u dhow sidii ay uga fogaan lahaayeen agagaarka xeebaha inaad digniintan soo jeedisaan ma ogiye wax ka hortag ah ama si kale oo loo caawin karo dadkaasi aad u baqaysaan ma jirtaa oo wasaaraddu diyaarisay
وهذا هو عاون كرا إن لجفوجات عاون صار وحيد هاي سويال كان إن خلصا وإمام أيه إن لجوت على الجلو سومالي وحال غنيا بإني دين عس إكسون نقصي لبدي سنو هذا وصار عفري إنت بدن اللي جبرت أيه وبدن هاي لكن هذا الله ما تيجي كروجوجا أوكله ما ده عيسو مركا وابا إن يرجعوا لجس ما هي all hello اليو لده اليو دوفان نبا قدي جمع مديري وزير كي غير كي مسيبو ينكا يتاسي أهد.